magacaygu waa Khadiija Axmed Ibrahim ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada ururka haweenka waxaan maanta qoraxdan u taaganahay oo saaka 12 aan u imaanay inaan soo dhaweeyno madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam waxaan leenahay madaxweyne oo ku soo dhawow Jubbaland waa meeshaadii waa laga jecel yahay waxaan dad meeshan taagan waxay u taagan yihiin inay ku soo dhaweeyaan waxaan leenahay waadna anfacday mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad soo laabo mudan madaxweyne waa maalin aad qaali u ammaanta waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynihii dawlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam ha guulaystaan leh insha Allah guul maanta waa maalin guula waa maalin magac noole waa maalin taariikhda geli doonta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan dadka reer Jubbaland xukuumadooda shacabkooda baarlamaankooda odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah soo dhaweyntii aad u qiimaha badnayd ee anigii asxaabtii ila socotay ay u soo dhaweeyeen maanta oo aan ku soo laabanay magaalada Kismaayo mahadnaq kadib waxaan jiray safar kooban oo aan ku gaaray wadankan deriska nahay Kenya iyadoo intii aan joogay aan kulamo kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah beesha caalamka dadka Soomaaliyeed ee degan halkaas oo ay ka mid ah odayaasha dhaqanka
ganacsatada iyo dhallinyarada guud ahaanna aada moodaysa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan dareenkoodu inuu isku mid yahay ayna yihiin dad higsanaya oo had iyo jeer ka hadlaya Soomaaliya horumar inay gaadho amni in la helo iyo inay hore u socoto waxaan isleeyahay waxay ahaayeen kulamo kulligood taariikhi ahaa faa'iido badan iyo guulna lahaa waxaa baryahan aada uga shidan oo la iska weydiiyaa Jubbaland arrinta doorashooyinka oo ah waxaa la yidhaha xadiisu shu'uunu saaca doorashooyinka Jubbaland ama doorashada Jubbaland aan idhaahdo waxay ku dhacaysaa sidii la qorsheeyey iyo muddadii loo qorsheeyey iyadoo habraaca iyo jadwalka doorashadu ay u taallo guddiga doorashooyinka iyaguna ay mas-uul ka yihiin wixii la qabanayo iyo siday wax u soconayaan iyo marxaladaha kala duwan iyo habraaca iyo sida yeelanayso ay guddidu iyagu leeyihiin in shacabka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ka shaqeeyaan xasiloonida Jubbaland oo ah midda maanta taariikhda u ah ama dadku ay wada arkaan midnimada Jubbaland inay tahay mid muqadasa una taalla Jubbaland dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba in la xoreeyo deegaanada ka maqan Jubbaland ee gacanta cadowga weli ku jira taasoo kulligood marar badanna laga hadlay reer Jubbaland ay yihiin cidda ugu horeysa diyaar iyagoo doonaya inay qaataan roolka ugu weyn ay ku leeyihiin qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu xaq u leeyahay inuu isharraxo doorashada Jubbaland ma aha mid dad gaar u kooban cid ku xadidan waa mid qof kasta oo muwaadina uu xaq u leeyahay inuu isharraxi karayo wax dooran karo la dooran karo laga bilaabo baarlamaanka iyo la madaxweynaha waase in uu ilaaliyo qof waliba nidaamka dowladnimo amniga iyo xasiloonida ka jira gobolka yani qof kasta oo musharaxa waxay dantu ku jirtaa inuu ilaaliyo habka dowladnimo ee la soo maray iyo xaaladda taalla iyo nidaamka jira inuu ilaaliyo taasi waxay u tahay qof walba wax wanaaga sababtoo qof kasta oo xildhibaan noqonaya ama madaxweynaha isu sharaxaya ama mas-uuliyad kala qabanaya wuxuu wax ku noqonaya ama wax ku yahay inuu wanaaggaa jiray iyo meeshuu maraya kasii bilaabo iyadoo la ilaalinayo mabaadi'da ay Jubbaland ku dhisan tahay oo ah dib u heshiisiin midnimo iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed waa asaaska ay Jubbaland ku dhisan tahay waxaan ognahay Jubbaland dadaal dheer bay soo martay dib u heshiisiineed marka laga soo tago dagaalkii shabaab deegaanada lagaga xoreeyey kaasoo keenay in maanta dadku si aad aragtay ay ku wada nool yihiin noloshoodu si aad aragtay ay yihiin isbeddelka ku yimid ayna maanta jirin wax colaad qabiil isku dhacyo beeleed ama dhibaato kale oo maanta dhexdooda ka taagan in la wada ilaaliyaay waa mid shacabka reer Jubbaland u taala waxaan ku ammaanayaa shacabka reer Jubbaland inay yihiin dad iyagu maanta gacantooda kula yimid waxa ay ku jiraan oo ka shaqeeyay oo amniga iyo wada noolaanshaha iyo bulshada waxa ka dhaceeya ay iyagu yihiin waxa ka shaqeynaya haddii ayna bulshadu ka shaqeynin lama gaadheen middaas waxaan rabaa inaan mar saddexaad iyo mar labaad iyo intaba ku celiyo amniga inaan ka wada shaqeynayo inay tahay waxa inoogu wanaagsan aad baad u mahadsantihiin waxaan rajaynayaa inaan shaqo fiican inoo taallo ilaahay waxaan ka baryayaa gugaana inuu si fiican loogu sii wada dacsiiyo ina tuso iyadoo doorashadaasi nabad inoogu dhacday midnimadeena ay muqadastaa la ilaaliyey aan hormuud u noqono iyo tusaale Soomaaliya maanta meesha u soconaysa siday tahay aad baad u mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullaahi